Snagel, maanta way ka fooftagaysaa cunugeeda yar, waxaanay baryahanba ku fooganayd siday u seexin lahayd ugana cunto tegi lahayd, balse maanta ayay macquul u noqotay. Ma garanayso meel ay kaga hagaagto dhuldaaqsimeed ka ballaadhan, balse way dadaalaysaa, waxaanay ku wajahan tahay cadceed dhaca. Tamir Farrow ayaa ay ka dhibatay ti yarayd ee uu dhalay, halkana Tanis ayaa Snagel uga bisil. Waa hooyo iyo cunugeedii, balse nasiib xumo waa uu ka dhintay Tamir Farrow yaraa dhashaha. Waxay isku dayaysaa inay toosiso, waxaanay haatan xaqiiqsanaysaa inaa u dhintay. Hooyadana waxay xaqiiqsatay inaa u dhintay cunugeeday jeclayd, waxaana haatan u diyaaray inay cunaan oo sugaya Janiskani, xayawaano badan oo uu ka mid yahay gorgorka iyo waraabuhu. Gorgorku waa mid caqli badan, isla markaaba wuxuu kala baxayaa indhaha. Aad iyo aad ayaan u xoog badan yahay, waxaana wax ka arki karaa meel aad iyo aad u fog oo hawada sare ah. Jacaylka hooyadu waa mid aad iyo aad u cajaayib ah, way ka quusan laadahay cunugeedii yaraa, waanay ku soo noqotay mar kale. Gorgorkii dib ayuu ugu istaagay, waxaan u qabaa rajo ah inay ka dul tagto. Wax kasta oo dareenkeedu yahay way ku qasban tahay inay iskaga huleesho kana tagto raqda dhasheeda. Si kastay u qareedhahay xanuun kulula u leedahay, waxaad moodaa inay haatan aqbashay geeridii ku timi cunugeedii yaraa ee Tamir Farrow ahaa, waana iskaga tagtay. Cilmiyada Ilaahay waxaa ka mid ah midkii dhintaa wuxuu cunto u noqonayaa qaar kale, ama dhulka hoostiisa ku jiraan ama dushiisa ha joogaani. Tan waxay Janis u tahay Snagel oon baryahanba waxba cunin. Waqti badan iskamay luminin, waxay samaysay wuxuu samayn lahaa waraabo gaajoonaya, isla markiibana waxay cuntay raqdii. Dhimashada xayawaanadu waxay fursad dahabi ah siisaa bahalka loo yaqaan durwaaga ama waraabaha. Tanina waxay maanta Snagel uga dhigan tahay arrin aad iyo aad u wanaagsan. Yari waxay hooyadeed ka warinaysaa raqda ay soo cuntay, balse isaga weli xilliga hilibka ma uusan gaadhin.
maadaama ay kaliya tahay Senegal had iyo jeer waa inay feejignaataa oo ay inta badan cadawga soo weerari kara indhaha kor weegta oo feejignaan dheeraad ah bixisa. Waaroriyo hore simxad cusub ayaan laga dareemaya deegaanka ay ku nooshahay Senegal. Aga waxaa soo galay saddex aar oo aad iyo aad u xoog badan kuwaas oo gaarsanayay ilaa xalay oo dhan. Ruuga marka la eegayo hal libaax ayaa khatar ugu filan balse maanta way ka sii khatar badan tahay. Way ku adag tahay ruuga inuu maanta raqdiisa isku dayan ku xado sidoo kalena waxa uu halis ku yahay dhammaan deegaanka. Inta badan way ku adag tahay ruugu inuu si face to face ula dagaalamo libaaxa. Ruugu wuxuu isku dayayaa inuu carshacarsheeyo deegaankana ka saaro libaaxa, balse taasi maanta ma suurtagalayso. Si kastaba ha ahaatee, libaaxu ugama boqo deegaankiisa ruuga. Si kastaba ha ahaatee, libaaxu raqdiisa ugama boqo xayawaanada kale sida dacwooyinka agtaag taagan, balse dhurwaagu waa mid halis ku ah raqda libaaxa. Hal ka mid ah libaaxyadii labka ahaa ayaa kala eryaday dhurwaayadii. Aarku waxa uu digniin u dilayaa dhurwaaga, kol haddii uu cagaha dhulka sidaasi ugu xaqo isagoo ku calaamadinaya kaadidiisa iyo cagihiisa. Dhurwaayadii middo meel ayuu ka kuday, balse maaha qaar sidaasi ku tegaya, waa qaar aad iyo aad u madax adag. Waxaa baryay waa sano kale, dacwaduna waxay kaaga dhowdahay libaaxa iyadoona uba qabin inuu khatar yahay nafteeda. Waxa kaliya ee maanta libaaxa uu sensitif ka qaba waa bahalka loo yaqaan dhurwaaga. Balse dhurwaagu ma yaqaano waxa la yidhaahdo quusashada, samirkiisuna qanjaha ayaa u jooga. Haatan waxa uu sugayaa balhambada ay ka tagaan libaaxa iyo dacwadu. Balse mid ka mid ah dhurwaaga ayaa waxa uu sameeyey orod la yaab leh kanoo aanay filahayn dhurwaayada kale. Balse tani waxay u muuqataa khiyaamo. Dhurwaagu maanta waxba damacsan yahay. Libaaxi mid ka mid ah dhurwaayada ayaa waxa xaggiisa isu sii daayay, isagoo doonaya inuu aagani ka saaro oo eryado. Balse intaasi kadib maxaa dhacay? Maanta libaaxu wuxuu muuqdaa mid dabin ku dhacaya. Mid ka mid ah dhurwaayada ayaa wuxuu qaatay raqdii uu lahaa libaaxu, taasina waxay u muuqataa khiyaamo ay isku ogaayeen dhurwaayadu intay qaar jeediyaan kuwa kalena inta kuwaasi ku jirido ay qaataan raqda. Mid kaloo dhurwaayada ka midina waxa uu ka qaatay lug kale intuu kii kale inta kala qaatay eryanayay, tanna waxay u muuqataa khiyaamo uu dhurwaagu ka khiyaamo badan yahay bahalka loo yaqaano libaax. Outmaneuvered, the lion can only ruefully accept his defeat. Strength was not enough in this contest, and the hyenas used their cunning to humiliate their ostensible overlords.